nimankii huwantaha oo saddex garab u kala jabay ayaa rabaa waxoogaa inaad idinka faalloodo laascaanood intii ay somalilan haysatay shan iyo tobankii sannadood ey ugu dambeysay waxay ku jirtay barwaaqo sooran iyo nimciyo badhaare nimankii huwantahaa ee ugu soo shiray halkaiyo jigjiga waa kuwii xeeadii ka laaday markii somaaliland ay ka soo baxday halkayo ugu soo rugaansatay xaajadii waa xumaatay oo buntland baa meeshii dhakada ka qabsatay buntland waxay doonaysay inay ku darsato maamulkeeda intaa bariga sool

iyadoo ay sidaa tahay xaajadu woo ay buntland isu geysatay xisaabaad ah inay si fiican u maamuli karta meeshan xamar iyo buntlandoo isku dhaxsanaa ayay xamar danteeda ka aragtay halkaa iyo waxaweyaa lascaanood markiiba waatii guddoomiyaha jabhadda horjooga oo wa la idhaado waxaesc isu sheegtay waati u yeedhay markii ay horjoogaha u yeedhay buntland waa ka aaaday mehi haddaba maxaaka taaganmeehi macaluul la yaab lh ayaa soo food saartay waddadii somaalilan inteeda kale iyolaasaaanood isu xidaysaagoan anwaaxantocdanba isurfada halkanga gudbaa ma jiraan haddii waxaeyaan laga tegi waayo halkaa intay maraanoo ceerigaaba laga wareejiyadhinacaaha ay wax kasoo galaan aaaina madhawee wa garanaysaanintubaxaysaomaaafaay taay wixiika gali jiray somalilan inteeda kale ayaa ka ximay buntland iyaduna waxay ku soo robtay cashuur dheeraada gadbadda bariisa haddii somaliland labaatan doollar laga siinayey iyagoo waxaa laga sinayaa afartan doolar laba gadbadood lacagtood baa laga qaadaya niman igala soo hadlaya halka iyo laascaarood waan kow lahayn oo aan laba lahayn oo aan saddex lahayn ayaa waxa ii sheegeen meeshaa dhibaatada taalla su-aal baan weydiiye waxaan kuhiwar somalilan miyaad u darsateen mise waad ka raysateen waxaa kaloo aan weydiiyey mustaqbalka xagee baa laga yaabaa inaad raacdaan buntland mise somalilan n horta qodobkii hore ah miyaa u darsateen mise waa ka raysatee jawaab fiican ba iga siiyee oo weliba isku wada mida waaan somalilan siyaasad ahaan horta waanugu darsan dhaqaale ahaanna waanugu darsan oo ilaahay baa kuuma da raadee buntland ayaa waxa weeyaan inaan wax kala soo degnaa nagaga tiirsanta buntland waanu tagno waxaanu kala hadalna inay cashuur dhaaf noo samayso waxada somalland ba waa idinki siin jire oo mar nga dekadayaga usoo wareegteenbacahuuriaai war waaladika cahura dhinaca kale gadbaddii beriiska ahaa ee waxa weyaa labaatanka dolar nagu taagnayd somaliland inteeda kale ilaaha kumadaadaaradolar bayngu marasaaba gadbadood laagtoodbaaa laga aadaaadbadtayadadhaqaae ahaan yosiyaasad aaan waan u darsanay bui oo siyaasad ahaan ma degeninoo maalin walba meeshayadi waa ka dhacaya dagaal rabes iyo ilaahay ukuumadda raade waxa weyaa dibindaabyaa ka socota haddii aanu ka cabaadaynay kuwii madaxa noo duuban jiray qaar iyagoo weji furana laynayaa jirabu oo yada waanu u darsannay amni ahaan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan qodobki labaadee ahaa mustaqbalka xagee baad doonaysaa ia raacdaa ayay waxa weaan ku kala qaybsameen ilaa shan nin baan la hadlaan kalaa xiiiday meeshaa laba ka midi waxa da buntland baanu annagu raacayna halka saddex ka mid ay dhahaan somaliland ayaa laga yaabaa inaan mustaqbalka kusoo noqono a aa odob markii aanu sii raad raacnay qoladiitiwalaaumadabutladno waxay noqdeen qolada sanaag bary ayay noqdeen qoadas xaggabuntland yara eednintalea yo laascanod degaamada ahay waaydhadesomalilandu raano boqolkibasaaaubadanaumaado haddaba qoladii meeshaa joogtay saddex garab bay maanta u kala fadhiyaan ama u kala jabeen waa garab yidhi waxaanu raacaynaa buntland oo waxa weeyan garaadcaliy hogaaminayu iyo garab le waxaan raacaynaa somaliland laakiin aan waxa weeyaan sheegi karin oo aan afka kaga dhawaaqi karin oo ilahaybaa kuumadda raaday baqanaya oo aad la socoteen inamadii yaryaraa ee calanka qaatay in saddex sannadood iyo ganax lacageed lagu xukumay meeshaas waxaa taalla qof kasta oo somaliland xaggiisa la arko inuu janjeedo ciqaab adag baa lamarsiinaya qoladii somaliland doonaysa way la haranaysaa afka kagama dhawaaqi karto qola saddexaad baa jirtoo jaahwareera oo mas madaxa laga gooyooo isku meeraysanaysa oo dhinacay u socotobaaan garanayn marna buntland utirsanaysa r xagga buntland ma raacna marna xagga somaliland usoo dhacaysa hortay saddexdan garab ayay u kala qaybsameen ilaahay kuuma daraadonn waxay markiiba ula timi waxan dhahay maamul hartiya aynu dhasno maamul aynu wada leennahay oo buntland aynu iska wada noqonno hase ahaatee reerkii lagu soo duulay ee meeshooda la burburiyey ilaahayba kuumada raaday dambaska laga dhigay e jaamac siiyaan ayaa iska diiday warna anagu ma noqonayno buntlane wixii ilaahayba kuumada raaday aanu doonaynay ee aan u dagaalanay baanu doonaynaa maamul goboleeda firdhiye oo isagana halkaa looga yeedhay iyo xamar ayaa sdantiisa ka dhex arkay ama ay isu sawirta inuu maamul goboleed noqon karo buntland oo kal buntlandna waxay ka cadaysan tahay inanka yara meeraysanaya ee soomaaliyadaa kale xamaro aysayaan marna u gelaya marna jabuuti u hor carray waxay arkeanba nu isagu horhordayaa iyaduna hanbreg hadday dhaqaale noqoto hadday cashuur noqotona way ku dallaca nimankii talakucad qola adaba fawdo wada ayaa shalay tolay halkaa iyo jiidaliy ku soo dhowaatay qoladaas iyadu maxay u dan lahay waxay u dan lahaayeen wakhtigii dagaalku socday dadku waajibbaysnaayeen lacago fara badan baa dadka qurba joogtahay u rurin jireen lacagtii qurbajoogta soo guri jirtay markii ciidankii somaaliland ka soo baxeyn qof weliba lacagtiisi uga joojiyey tii buntland kaga imanaysayna waa la joojiyey ilaahaybaa kuuma da raadee way musallafeen nimanki qoladii musallaftay haddaba si ay dhaqdhaaaqu samayso oo baly qurbajoogti yo xagga wax kale uga jeedaaliya ayy shala halkadegaanjiidali kusoo dhaaaenaranajmraddaomallakawar helaahakaakaga baay wuuu sheegay garanmaya markay ogaadeen ciidankii qaranka kusoo socdo cagtay meeda iyo hortay banaan ayaa meesha ka dhacdayoo duba u aaceendhankaalena faragelin ba jirtae dhinaci somali salay tole waadogeydeen in caabud waaq laba gaadi oo huba lagu qabtay oo dadkii reermihiga aha ay biledhiqaysteen labadaa gaadio hubkahi waxay ahaayeen baabuuru xasan sheekh maxamuud iyo dadkaa soomaaliya ka talinaya ay dirsadeen doonayeena inta halkaa laga soo wareejiye in lagu hubeeyo beelaha bariga somaalilan siay somalilan ula dagaalamaan hase ahaatee caabud waaq ayaa ka faa'ideysato dadkii shacabka ahaabaa gurtay bileydhada iyo suxuunta iyo koobobka iyo hubku isku sibay maanta caabud waaqu yaalaan midna waa idiin sheegayaa ninkii lahaa etoobiyaanu colna dhaqaalihii ugu badnaabuu ku bixinayaa sida hubgaga soo gadaan lahaa worta xasan sheikh maxamuud waakaa dhinacanna waa laga soo hub rursanaya waxaa la doonayaa kuwa kan la soo hubeeyo eassalaamu akum